dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeya askar daacad u ah jenaraal lagu magacaabo sheegow axmed cali iyo booliiska sida milatariga u tababaran ayaa ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iskhorrimaadka oo saqdii dhexe ee xalay ka bilowday xaafadda kaawagoday ee degmada dherkeelley ayaa waxaa ku dhintay afar qof oo labada dhinac isugu jira iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ilaa sagaal gaaraya oo shacab ay ku jiraan afyeenka booliska soomaaliya sadiiq aadan dodisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la soo qabtay jenaral shegow iyo afarlabaatan ka mid ah askar ka mid ahaa kuwa uu difaacayey iyadoo la dhigay xabsiga lana filayo in maxkamad lasoo taago doddisho ayaa ku eedeeyey shegow inuu qalqalgelinayay amniga magaalada muqdisho islamarkaana laga soo helay gurigiisa warqado bangi oo been abuur ah iyo teleefanno la soo dhacay jenaral shegow oo horey uga mid ahaan jiray al-shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda labakulatobankii isagoo ku biiray ciidanka xoogga dalka waxaana markii dambe loo dalacsiiyey xilka sareyo guuto dowladdii hore ee madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay inay ciidanka ka saartay kaddib markii uu ka mid noqday askartii badbaado qaran oo abuurmay xilliga khilaafka doorasho ka jiray dalka ydowladda soomaaliya ayaa gacan adag ku qabatay amniga muqdisho tan iyo doorashadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud mey waxaana loo dhiibay magaalada oo sugaya xasiloonida askar yuganda lagu soo tababaray shegow ayaa intii uu ka holgelayey gobolada shabeelaha hoose iyo shabeellada dhexe waxay mar isqabteen korneel cabdulle sene waxaana ciidamo ay kala hoggaaminayeen labada nin dhex maray dagaal culus dadkii goobjoogka u ahaa dagaalka waxa ay sheegeen in korneel sene cabdulle laga gubay mid ka mid ah afar gaari oo nooca dagaalka uu xilligaasi haystay intaas kadib jenaraalka wuxuu ka cudsaday taliska ciidanka amisom oo hadda loo beddelay admis in ay qaadaan mas-uuliyadda amnigiisa isla markaana ay iyagu ka gelbiyaan magaalada jowhar sidaasna uu dib ugu laabtay gobolka shabeelaha hoose ka dibna magaalada muqdisho jaraal shegow ayaa hub iyo ciidan ku dhexaystay muqdisho isagoo aan ciidanka ka mid ahayn laakiin weerarka lagu qaaday ayaa yimid kadib markii sida la sheegay askartiisa ay dhac ka bilaabeen xaafado ku dhow meesha uu deggan yahay falkan ayaa waxaa ku baxay ciidanka amniga oo markii ay isku dayeen inay soo qabtaan sheegow la kulmay iska caabin ay askartiisa sameeyaen taasoo sababtay dagaal ku dhowaad toban saac socday oo dhimashodii dhaawac horseeday hore ayaa dowladda hubka dhigis iyo xariga waxay ugu geysatay siyaasiyiin hubaysan iyo hogaami kooxeedyo oo loo arkayey in ay khatar ku yihiin nidaamka kala dambeynta iyo dawladnimada dalka kriaxmed muustgb